بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كاني ما أنت وحى السجوء الماضي ورباهين تحنمال ميديو إي أبوانين وذا الصعودو أنا جو أح أيامكو صوب وغني ديغان كيسة الشيخ محمد عبد الله أو أح شيخ عان أح oo laga yiraahdo dalalka islaamka guud ahaan ee umada Soomaaliyeedna muxtarif ka dhax ah waxaan sheekh maxamed uu kugu imaadnay waxaan wadnay maalmahan iyo sanadahan muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah ee Soomaali waa is wada dulmisay dad la dulmiyay iyo dad wax dulmiyayna waa isugu jiraan anagu waxaan wadnay marka mid gaar ah oo la yiraahdo gurgaatiisim midnimada gurgaate hawiye aan ka shaqeynaynay iyo xaalmarinta walaalaha maxamed gurgaate walaalihii maxamed gurgaate oo la dulmiyay muddo fog ka hor dhowr qarni ka hor ayaan ilaahay amalkiis wax walba qadar ilaahay waaya dad ku soo baraarugeen inay hadda arintaasu ay qalad aheyd in ilaahay fahamsiiyo xaalmariyana walaalahood oo ay u gurguurtaan oo u galiimaan oo ay dhahaan waan wada dhalanay shalna waalidi ka qaldamay qaladkina galiin iyo gurguuridan ka nahay inaan dib u midowna rabnaa marka aqoon yahanno culimaa u diin dhalinyaro haween abwaano dad badan isku jiro ayaa hawshaas waday waxaan marka jecelaysanay maadaama culimada Soomaaliyeed oo cilmiga Ilaahay ku maneystay ay tahay inaan anagoo abwaana maanta barnaamijkii aan wadnay aan si aan geesinimo iyo kalsooni u helno diinta Islaamka xaqeeda ugu helno inaad waxay diintu ka qabto arintaas walaalaha maxamed gurgaati lagu dulmiyay annaguna aan ka dheedhinayo diidanahay in la dulmiyo dulmiga inaan baabi'ino aan rabno inaan arintaas aan kalsooni buuxdaan u haysano si aan ugu dhirano culimadaana aan garab uga helno ayaan kugu nimiday waxaan kugu soo dhaweeyayna barnaamijkan oo aan diyaarinay abwaanadu diyaariyeen iyo hanmaalmeediyo ku soo dhawow sheekh maxamed waa dhawahay waana mahadsantihiin idaacadda iyo maaragtay abwaanada iyo dhammaan dadka waxa wanaaga ka shaqeynaya aad iyo aad u mahadsan yihiin waana dhowahay arrintaas haddaan hor u galno hadda diinta islaamka waa la wada yaqaano ma ahan wax oo qof boorso ugu jira ma ahan oo wax la yaqaano diinta islaamka oo adduunyada laga yaqaano waaye hadda waxa aad iyo aad sheegaysaan diin iska dhaaf waa wax hadda bashariyada iyo insaaniyadda looga hadlo waayo ooba dadka gaalada ahay iyo kuwan diinta fahansanayn oo laadiniinta ahayba aaba fahansanba marka iyadoo muslim aan nahay oo walaalo aan nahay in haddana anku aan fahmi weyno wax fiican ma ahan marka haddaan horu sii galno allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay asoo qur-aankiisa ka hadlaya يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم أيضا سوحيك هذا ليس ضدك أيال ولا هذا لا يا جودهن أما قالها هذا أما مسلم هذا يا أيها الناس مركا ليرا أمك لما كجر ضدك دن يا أيها الذين آمنوا هدي ليرانه وحواي مسلمين تكليوا يا أيها الذين كفروا هدي ليرانه وعلى لهدلوها قال هذا مركا إذا الله سبحانه وتعالى أو لهدلا يدد كدن مسلم إيه قالوا ميتك مدوي ميتك عادي ميتك وجودا دمان أو نادي دادو وحاين كأبورني عرق أبين آدم وحالك أبور عردان إنا خلقناكم من تراب إنا خلقناكم من ذكر ده وأنثى وعن كابورني مدلب يمددك وحواء يا نبي آدم نبي آدم سيدا لوجي عردا مركورا لقى أبوري لكن مركي دمبو وحواء بني آدم عادي ونقضي فيرتيسنا وحال لقى جي حال إلى حواء نعم كبعد وجعلناكم شعوبا وقبائل وحين كيالني شعبيالو iyo qabiilo shucuubtu waa dowladaha iyo waxa waaweyn
قبيل كنا وحوا كوا على يقانو جلبه إيو قبائش ولا يقانوا سومالي وكلا دوا شعبي وات اللي أف شن بيلود الله غيب شوات اللي مركا إنك سوانو أمسنا سومالي إني هل أو هل قبيل عمل بين شعبي وإسكتها لكن عندنا شعبي وكيرت أبا الدنيا ده مركا لفيريو مركا سدا سواي دينت إسلامك مرنا بما أقولا وح عنصرية يمد بتكور يقفل بعصده ومركتي نسب كذا يشرف كذا يمركت دني مدادة لفرجل شو ما أقول جودهن قارن هذا ندد سلطة شيء وهل هو هل أب سكون دلين هذا إن كان نوا في عين ليرة كان نوا حين ليرة هذا وور ومركتي لحنك يغلط كجرا أي بكمتها بوحش عكر ما بهم ويسلط دلني كان ما في عنا كان نوا في عينه وأنا سلط دلني wax sax ma aha taas waxay la mid tahay neefka xoolaha oo diin la bireeyo leeyda ximintaana waa xaraam oo lama cuni karo tana waa xalaal hadii la ilaahay la mid tahay allahu akbar wax sax ma aha naan dhahna shanshadu waa xalaal ee ma aragtay ximin gaabtuna waa xaraam hadaan dhahno waa qalad wax sucaay ma aha urgaati wax badanaan naqiin dad waaweynaan nahay waa dad jira waa qabiil Soomaaliyeed oo meel dhow liba ka soo dhaca ilaah farabasho dadku adoo dad ka bato nicmadii markay ka badato dadka ee Soomaalida dadka ugu farabadan naqdeen ee kibir iyo kufraan oo nicam wax la yiraahay jira aad iyo kufraan oo nicam kaasa ku dhacay oo ma aragtay walaalnimadii iyo sharafki wala finnida dadku adoo dhirgo raashinka gobol oo daadiya oo daadiya aniga hadda dunida xoolaha marka la qalo sanbabka iyo baarkayaraha iyo waxa soo dhan iska tuurna adduunyada waxa iska ma jiraan aad iyo adduunyada waa halaal waxa halaalayn nafka kuma ma jiraan dhiiggaas laga bireeyo oo masfuuxa moogiyo wax kale ma jiraan allahu akbar marka dadkeena sidii xooli laga dhigay gobol la fanniday kan biriyo maaragto oo saas yeelay kan biriyo si xun dad u fiiriyay kan biriyo maaragto oo iido la dagaalamay u baqay kan biriyo saas yeelay cid hadda aan maaragto hadii la fiirsho dunuub gelin ma jirto soo fiican marka dadkaas waa dad walaal ah dadka ka shaqeynaya ma aragtay in la soo dhaweeyo ee walba lama kala maqneyno waa la isla jiray ee hadana in la soo dhaweeyo hadii la gartay wax wanaagsan waa adiyat waxa waye ee nabiga sallallahu alayhi wa alihi wasallam nasiin wuxuu leeyahay waan ka abuurnay waxa laga abuuray aabahayn aadam waxa laga abuuray nabiga muhammad sallallahu alayhi wasallam kullukum min aadam wa aadam min turab damaantii nabi aadamaad ka timideen sax nabi aadamna carradu ku yimid la fadla li ajamin ala arabin wala arabin li ajamin wala abyad ala aswad wala aswad ala abyad wala damaan waxaad ka timideen nabi aadamna carrada laga abuuray kala ma fadli badna ajami qof ah iyo qof carab ah sax qof maaragtay مدو يقف جديدا أما قف عدنا كلام فضل بدنا قف فضل بدنا ما جرت إلا بالتقوى الله أكبر آياتنا هذا شعوبة وقبائل وحاكو حكت إذا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وحلو كل كلام فضل بدنيا وحيهين وفضل وتقوى داس إيه الله كبقدة سدارنا إنسان كويس كم تسيقود لكن قف كوحي شقيسة تقاروا ده يدو حمان كشقيسة وحما هيسا markay gaal haday naqata gaalay naqanaysa haday munaafiq naqato qurka gaalay naqanaysa haday maragtay ahlu macaasi naqato macaasidii lagu takoora laakin wax qabiil leeyahay umad isla jirto oo si gaar ah u takooran ma jiraan laakin qofku wuxuu qabanay ku xiranta haduu xumaan ka shaqeeyo haduu xunta walaalay haduu wanaag ka shaqeeyana wanaagaas laakin wax guud oo reer hebel waa xun yihiin leeyahay ma jiraan taas qofkan aso gaal uu nabi dhalay aso nabi uu gaal dhalay nabi nuux inuu gaal uu dhalay aweenaydiisuna gaal ahayd nabi ibraahimna abiis gaal uu ahay allah akbar asna nabi uu ahay ma aha wax oo maaragtay qof wanaagsan sheekay dhalay nin oday oo wanaagsan ay dhalay nabi ilaahay ay dhalay nabi aan guursaday nin culimaha awliyada kamid aan guursaday waa ay dhalay waxaas wax ma taraan waxa wax tara waxaad adigu la timaado marka barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah marka laga fiirsho al-kulliyatul khamsana hadda waxyaabaha ay dhowrtay oo diin kasta oo soo ilaahay uu soo dejiyay
دور توحا كمدة الكليات الخمسة وحليلة عكمدة إلا دور الدين تا إن نفط الله دوره إن عقلك الله دوره إن مالك الله دوره إن شرفك الله دوره وفق شرف كذا إيه النسب كذا غير الذكرى لما فرق لي كرو هذه اللي فرق لي شنو الدين بوين واحد والدين بوين مركا آدي آد أيوة حل وقبه هني هاي أرنت الصحة أو إخلاص إن لو شقيه لكن هذا أبوانين يدد كاسية هذا يدد إسكاف من شعره ما لا إسكاف سعر عربي هي هذا لش غير سر بأيهين واحد ترى سماله صح وعو احترى إلهي درتيس إن لو شقيه هي دك حاران ما هدي أي وحكة قبيش أو يدعتك توي مال جلي يسوي وحي تسيلات وسمين يسوي ووح في عن لكن هذه وح كلي شاه لوق هذا ربو أي هرا لوق سعر ربو هذين كان هزدالنا ومدنا هدالنا وحي ترى سنة ولا كده إلهي درتي سقونتين ولا قعد كان كي بعد الإي حق ما إسلا سعكران أديت بعد الك ودو برشو برشها الحق هدي الغطور بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق وكل تجاوى بابا حق هدي الغطور بعد العرق جارة هدي هالحق الغطور ير وبابا وبابا ما شاء الله هذا وحنا وحلا هاي واي هذا وح بينا بكش قيمي سينو dad ki dad la yaqaan oo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel ma isaga soo dhaceen la yaqaan gaadiyad waa wax cad oo hadda la hayo waa qaraabo dhow qaraabo qariiba ah waa Soomaaliya ba qaraaba gaadiyad laakiin hadda gurgaati aad dad u dhawaa waa dad hadaan hadda abtirsan aan laba tension oday qofka ugu noogu fir dheer ayna ka tirsanay waa gaadiyad marka in laga shaqeeyo wanaaga iyagana maaragta garab laga helo oo iyaga naftooda waxyaalahan waxa sii fagey waxyaalaha badan oo maaragtay inay daneystaan oo maaragtay qofba cid ku daraato oo maaragtay cidahaas ay maaragtay ka qaraabtaan iyo waxyaalahan waxba ah maya dulmigi la dulmiyay aqbaleen ku sii fagey aqbalidaas waxa rabna walaalahayna inaysan aqbalin oo waxa ka dhalatan waxa tahan ahay hadaan ahay wax boon ahna adaa boona haddaad adigu nasabtaan aanu nasabanaa wax jira booni muddo intaas way booni nasab wax la yiraahdo dulmigi la dulmiye aqbaleen inayna aqbalna kalimagu eed kala malaayo inayna aqbalna laga rabaa aad iyo aad inka soo qofta day duruf qabato ay maaragtay oo laga badsho cadaadiyo cadaadiska laga badsho dhibaato ay u maadiga dil ugu tumo oo lagu dhibo waxaan dhihi rabnaa laga dhaxsiiyo iska qaadanaysa aad iyo aad sheekh maxamed dad badan oo maxamed durgaati ah oo akhyaar ah culimo oo wax garad ah oo dumar le oo u heelan inay walaalahood la midoobaan ayagoon maanta baahay ku raacayno isku filino amba aqoon diineed amba aqoon maadi ah amba hanti amba tira badnaan ilaahay kuma neestay ayaan aqbalay inaan walaalahayn aan u gurguulano u galiino nagana aqbalaan dad badan oo diidana way jiraan inta dadka xumo jooga xagana waa ku jiraan laakiin inta badan ayo wanaag rabtan ka qaadahayna anaga dad aan noo diyaar inay naga galiinka naga aqbalaan ogol anagana ilaahay dadkiisa naga tahay waxyada amba wax gaar ah amba wax dawlaha nagu maal galiyo ma jiraan waxaan ka dhidhinay inaan wax ka su'aalana aan rabnaa bil metal aniga oo gurgaatigan kala ah guri aan balele qeystana deganay ku ilmo dhalay maantana inta sixun iyo si qaab daran wax ku soo raadiyay ku bayla ilmaha adigoo maxamed gurgaati ah ee caalimkan ah gabadhaaduna dhowrsantay 104 taqaano waligaana wax xalaal ma ogi wax kala aan siin ayaa labadeena gabadhaadi inta la yiraahdo waa xuntahay waa midgaan ayaa la diidatayd aan xoolo xaraanta ku soo koriyay guriga bililqa aan ku dhalayne hadii la guursado waxa la yiraahdo gabar laan dheer oo reer hebel oo in hebel aan guursaday arintaas ka warran bismillaah horta sideedaba culimada Soomaaliyeed cidaas qof uga badan ma jirto culimada inta la yaqaano nus waa dadkaas maxamed gurgaati waa ma sha Allah dadka geesiyaalaha oo waxtarka oo Soomaalida la yaqaan iyaga waa sax waa la yaqaan nin maxamed gurgaati 10 nimo dadkan kale ku aada oo ninka ugu waxtar yar aniga intan ka ogaa waa aad iyo aad xasba cilmi inta aanu la kulmay markay dadkaas aniga waa isla jirnaa maalin kasta waa la isla jooga gabadhaas iyo gabadhaas waa laba gabdhood oo gurgaati ah labadoodaba waa la guursan kara dinbina qofti gashaa gashay si fiican sideera waxaan la sheego la yiraa xoolo baqtiyay qaateen xoolaha baqtiyay waa la isla cunaa waa la cuni karaa ildiraar hadduu yimaado ha baahiyo kale baahiyo haday timaado quraanka ilaahay ayaa sheegay faman ildurra fi makhmasatin quraanka aayada badan oo mid iyo laba ahayn
أشيء ولي والله وضعنا لي الدين لو وضعوني دنا دين تانك اللي فات وروفاك أنت والله عوني كرا نينك عونا نواد أنت نينك عونا نواد ماي هاد الدين لو عونا نواب واجبي بقى هادو قف كونو أنتو نفتك حرم الله حق ماله هادي وقفتوا هادي لما توادين بيدو بخت هادي هالشيء عونا وحكلا هذا الشيء عونا وهي اللي كرتين عونا هادي اللي بعتوتو هادي مارك هادت كاس على سود ويو إيجانا مارك تي هكشق يعني إن دت كويس كوميدا أو سيف يعني سودح قالوا جبناه إنه واس كوم جبلو هذا بوال البورس دابا ها الله شفت على قدر في غير فخر الآن في غير البورس وحيه هرو مجران هذا سيد هرو أنا يوم ركنت دكس خجرة كنتون سنة كهر أم بمارك تي كنتون شن سنة كهر سي هذا تاو اسمه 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 هذه وأنا اللي جود بقى لكن كشقيني وبهنته سيف يعني دين تحقق هذا دين الإيران وحواي وحدينا oo maragtay bani aadan kala faquuqaya ma jiraan ma jiraan marka aad iyo aad u mahsantahay een waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga iyo maskaxdaada iyo cilmigaaga aad nasiisay oo noogu deeqday ilaahay ka abaal mariyo waxaan ku su'aal ku weydiinaynaa waxaad maxaad ugu baaqaysaa dadka anagii nagu culadinaayo nagu dulmihaayo oo arintaas nagu dulmiyo diidan ee anagii na dhahay si kale wax kale naga dhigaayo anagoo ilaahay dalkiis ay naga tahay anagii naga dhigay dan kale aad leedihiin oo culadihay ayaga ka soo jeeda arintan in la mideeyo dadka oo walaal aabahay wuxuu diiday aniga ogolaamay ku dhahayo bismillaah diinta sidaara waxay ka soo horjeeda aabahay samay jiray sax aabaha do wax samay jiray waxaas wax la fiirina wax wanaagsan haday ahaayeen waa la sameeyna aabina waa ku maadsan yahay wuxuun haday ahaayeen waa laga tagaa marka waxaan ugu baaqaynaa labada dhinacba in maaragta wanaag cid sameeyneysa aan laga hor imaan qoftan wax sameyn kara ay ka fariisato laakiin ay wanaaga ka hor leexato qofti wax qaban kartana ay maaragta waxay qaban karto ilaahay dartiis u qaban karto ay qabato arintaasna aad ka shaqeynaysiin arin fiican waaye waana arin diinkana waafaqsan dadnimadana waafaqsan wanaag iyo bani aadanimada iyo insaaniyadana waafaqsan walaalahaynana la soo dhaweeyo ewelba kala ma dheereyna wixii dhinaha jiray meesha laga saaro dadkuna waa ka shay il waaxidi walaalaha kaloo ka dambeeyna loo gudbo waxaasna hadda adduunyada meel ay ka jiraan ma jiraane waxay ka jiraan soomaaliya iyo meel la mid ah laga faraha lagala baxo hadda wixii hadayna diin ahayn dhaqan ahayn kan aanay adduunyadii gaalay muslimna ay waxay ka tageen bay yihiin hadda wixii loogu dhaganaadaba qaladaba waa wax dulma dulumna ma socon kariyo markasta dulmigu wax yar uu socdaa awood badan ma leh awooddiisu waa yar tahay waxaan ugu baaqaynaa walaalaha maaragta loo galiimaan inay galiinkooda qaataan kuwa farta ka daba fiiqaan ee waxaas ka joogaan waxaa adinkana inaadan daalina oo maaragta aad wadiin oo markastaba gogol la dhigo oo markastaba gogol la dhigo marka dambe waxa arkaysiin waxaas iyo ku caadi naqday aad iyo aad ilaahay ha nagu guuleeyo ajir iyo xasana badan allah ka siiyo cimrigaaga iyo caafimaadkaaga cibaadadana ilaahay ha qawiyeeyo allahna ku karaameeyo intaasaan ku soo gaabanaynaa barnaamijkii waxaan u mahadcelinaynaa warbaahintan hanmaal media oo had iyo jeer noo heelan oo nagala shaqeyso arrimankan iyo wax walba wanaaga ilaahay ka abaal mariyo sheekh maxamedow aad iyo aad aad u mahadsan tahay ilaahay ajri xasan badan ka siiyo ilaahayna ha nagu guuleeyo walaalaheen maxamed gurgaatin waxaan ugu baaqaynaa inayna aqbalaan oy gelinkeena qaataan isku dadaan nahay isku diinaan nahay hooyo aabbaana wada dhalay laba isla dhalatay waa shiiqa noo caddeeyey oo tusaale noo siiyo shanshadu waa xalaal ximan gaabtuna waa xaaraan wax la aqbali kara ma ahan mana yeelayna insha allahu tacaala aad iyo aad u mahadsan tahay sheekh maxamed mar kale ilaahay ku sharfo